tiimkeeda dhammaan waxaan ku salaamayaa saxaafadda iyo shaqaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa qodobo badan oo aan rabay inaan ka hadlo. Waxaa qaatay xildhibaanadaydii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan taabto qodobka ah hay-adda naafada magaca. Anigu waxaan dhihi lahaa sidii xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeen, magaca ha laga dhigo dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhanka kale, guddida oo kale waa 5 qof. Waxaan qabaa kuma fila baahiyahaas 5 qof oo guddiya. Waxaan odhan lahaa sida guddiyada kale ee dastuurka ku qoran ay u dhisan yihiin, ha loo dhiso, waxa lagu kordhiyo inta ka maqan. Xubnaha aan naafada ahayn ee ku jirana anigu waxaan qabaa in laga saaro, oo dadka baahiyaha gaarka qaba keligood laysu daayo iyagaa og baahidooda. Waxaan barnaamijkan aan maanta ka hadlayno muddo badan ayuu soo socday. Waxaa ku guuleysatay wasaaradda haweenka oo sharcigoodiina keentay, soona celisay kursigii aan ku lahayn beesha caalamka. Intaas waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo aada ugu dadaashay inay barnaamijkan xoogga saarto. Waxaan kaloo ku dari lahaa sidii xildhibaankii ugu horreeyey sheegay inaan weydiiyo wasiirka guddidii xuquuq lisaanka ee madaxa bannaanayd ee doorashadiisu dhacday, kor baa weli loo hayaa. Kaa waxaan rabaa meesha uu ku dambeeyey sida uu yahay, waayo sababtoo ah guddidaasi wuxuu kala shaqayn lahaa oo aada u caawin lahaa wasaaradda iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Waa tiimkii siin lahaa gacanta guddidaasi. Waxaan weydiinayaa wasiirka cidda kor u haysa iyo sida uu yahay in ay wasiirku noo sheegto. Waxaan kaloo ku dari lahaa baarlamaanka Soomaaliya, dadkan baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah, dad fara badan baa ku jira, dadka dhimirka ku jira, dadka HIV/AIDS-ka ku jira, waxaa ku jira dadka naafada ha curyaamada ah. Haddii aad bulshadaas aragtaan ama aad la fadhiisataan, dareenkiinu wuxuu idin siinayaa inaynu nahay ummad aan mas-uuliyadba inay saarantahay aan ogeyn. Waxaa jira dadka naafada ah, dad ka mid ah gabadh reer qoys ay ku jirto qof aan wax arkin, waxna maqlin, oo aan hadlin, wax ma maqasho, waxna ma aragto, mana hadasho, banaadir buu ku noolyahay, waa qof jooga. Waxaa jira qof dhegala oo indhala oo afka hadlaya ayaa la dhalatay iyadana oo xaafid alqur'aan ah. Waxaan u baahannahay dadkaas gacan kasta oo waxaa jira wasaarado aad aan ugu ololayn jirnay in dadkaas naafada ah sharcigoodii iyo xuquuqda aynu caalamka ku leenahay ama kursigani la soo celiyo, wasaaradda arrimaha bulshada oo kale ahayd. Laakiin waxaan u mahadcelinayaa inay wasaarad gabadh gacanta ku hayso, hooyo naxariis leh, inay barnaamijkaas ka duushay oo kusoo guuleysatay. Maxaa inaga markaa inaga aan mas-uuliyadda aynu qaadnay waxaa ka mid ah in wixii ka dhimana dib annaga guddida anoo ka mid ah guddida xuquuq lisaanka xubin ka mid ah, in wixii maanta baarlamaanku soo jeediyeen ay tahay talooyin badan oo naanfacayo aan ku biirino. Marka waxaan leeyahay hinta sharciyeedkan ma laha wax lagu siyaasadeeyo iyo wax dib loogu dhigabe. Sharciga u horeeya ee aynu ansixino waa inuu isagu noqdaa, waayo sababtoo ah baahi weyn baa loo qaba. Waan ogahay, xogogaal baan ka ahay, waana ka warhayaa. Naafadu ilaahay qur-aanka waa inoogu sheegay subxaana wa tacaal, rasuulkeenna waa ka hadlay, dadkan abwaanada iyo fanaaniintuna waa ka hadleen. Marka in aynu inagu dadejino sharciga koowaad ee aynu ansixino uu noqdo, waa ka codsanayaa baarlamaanka inagoo weliba dabageli doono haddaanu nahay guddida xuquuq lisaanka, aanu mar walba warbixintiisa iyo ribootkiisa anagu aan idinla socodsiino iyo dabagalkiisa. Waxaan leeyahay wasaaraddu shaqo fiican bay qabatay. Ha lagu soo xujiyo sharciga isaguna caruurta oo isaguna yaalla. Caruurteennii dhib baa haysta, dhibaato fara badan baa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku haysta. Isna waxaan ka codsanayaa wasaaradda haweenku inay kusoo xujiso isagana, oo aynu bulshada bayska hoose shuruucda ay leeyihiin aynu kasoo dhisno. Taa markaas waxaynu noqonay dad gudanaya waajibaadkii loo doortay ay u dhaarteen xaqa u lahaayeen. Mida la guddoomiye iyo wasiirka, waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay. Waana barnaamijkaasna waxaan rabnaa inuu noqdo qodobka u horreeya aynu baasino.